soo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kulanka golaha shacabka ayaa maanta lagu soo bandhigay magacyada guddigii loo xilsaaray qaraarkii xukuumadda ee 6 bishan, iyadoona sidoo kale mudanayaasha loogu qaybiyay heshiis dhexmaray Soomaaliya iyo Hindiya oo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista xukuman. Ibrahim Guule Isxaaq ayaa warkan inoo haya. Kulanka mudanayaasha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan ajendaha kulanka uu ahaa qaybinta heshiis dhexmaray Soomaaliya iyo Hindiya oo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista xukuman. Warbixinta guddiga isgaarsiinta oo ku saabsan sharciga isgaarsiinta oo aqalka sare uu soo celiyay golaha shacabka, aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha, iyo sidoo kale aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka waxbarashada heerka koowaad labaad iyo tacliinta sare. Sida uu qabo qodobka 56aad firqadiisa shanaad ee xiroosaadka golaha shacabka oo ku saabsan magacaabista guddi gaar ah oo leh jiritaan cayiman, gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo magacaabay guddi gaar ah oo loo xilsaaray qaraarkii golaha wasiirada ee 6 bishan kadib kulankii 17aad ee golaha shacabka. Waxaana xogeyaha guud ee golaha shacabka mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ugu horeyn golaha ka hor aqriyay magacyada guddiga uu gudoomiyaha magacaabay. Kow, Xildhibaan Axmed Dimbil Rooble Xasoowe, Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Kornay Ruush, Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Ganay, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, Xildhibaan Lufti Shariif Maxamed Cumar, Xildhibaan Maryan Xariif Qaasim, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Garweyne, Xildhibaan Maxamed Cumar Aymoy, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi Diyeeshe, Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandhi, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd. Intaasi kadib waxaa la gudagalay warbixinta sharciga isgaarsiinta qaranka oo ay golaha ku soo celiyeen golaha aqalka sare, waxaana golaha ka hor aqriyay Xildhibaan Jibriil oo ah xogeyaha guddiga isgaarsiinta, warfaafinta iyo wacyigelinta ee golaha shacabka. Haddaba mudan guddoomiye, markaan aragnay nuqulka hindisa sharciyeedka aqalka sare noo soo gudbiyey, waxay wax kordhin ku sameeyeen qodobka 10aad farqadiisii koowaad xarafka C oo ay ka dhigeen hal xubin bulshada rayidka ah / shacab, halka markii hore uu ahaa hal xubin bulshada rayidka oo keliya. Dabcan waxay kusoo kordhiyeen oo keliya hal eray oo shacabka ah keliya kusoo kordhiyeen. Mudane guddoomiyey, waxaan halkan kugu soo lifaaqnay nuqulka asalka ah ee hindisa sharciyeedka isgaarsiinta qaranka si loogu gudbiyo habraaca meelmarinta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo macdanta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Saali Macaliow Ibrow ayaa golaha ka hor aqriyay hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha oo ay wasaaraddiisa soo diyaarisay iyo ujeedada hindisa sharciyeedka. Ujeedada sharciga biyaha waxa waaye in la cadeeyo lahaanshaha kheyraadka, kow, in la dejiyo mabaadi'da guud ee isticmaalka biyaha, in la sameeyo qaab dhismeed maamul kheyraadka biyaha, iyo in la tirkoobo ilaha kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Federaalka. Hindi sharciyeedkan wuxuu cadeynayaa in kheyraadka biyaha qulqula ama fadhiya dusha sare iyo kuwa ku jira lakabyada hoose ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay yihiin hanti guud oo qaran. Badiidina markuu ka hadlayo wuxuu aqoonsan yahay kheyraadka biyaha inuu yahay amaano aan xaq u leenahay inaan u isticmaalno si mangal ah, annagoo ilaalinayno rajada iyo xuquuqda jiilasha dambe si ay u helaan kheyraad biyo dhowrsan. Qof kasta waa inuu helo biyo u isticmaalo sida waafaqsan sharciga. Xildhibaanada ayaa wasiirka biyaha weydiiyey su'aalo ku saabsan dhibaatooyinka biyaha ee dalka ka jira ee uu xalinayo sharcigan haddii la ansixiyay, iyo culayska miisaaniyadeed ee uu soo kordhinayo sharcigan, iyadoona wasiirka uu si toosa uga jawaabayay su'aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen.
sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa xilibanada ka waraaqay hindisada sharciyeedka waxbarashada dalka ee heerka koowaad labaad iyo sidoo kale tacliinta sare sharciyani wuxuu ka hadlayaa dhismaha dulka iyo dugsiyada dawladda iyo hantida maguurtada ah ee ay leedahay wasaaradda waxbarashada iyo sida loo maamulayo sharciyan wuxuu ka hadlayaa gudiga waxbarashada dhaqanka iyo cilmiga oo la rabo in asna la hagaajiyo ama la aasaaso intaasi waa shuruucda ku khuseysa waxbarashada labada heer ee koowaad iyo heerka labaad kaasoo ama primaryga ama dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare marka sharciga qaybtiisa labaad wuxuu target gareynaya ama uu fiirinaya waxbarashada heerka saddexaad ama tacliinta sare waa jaamacadka wuxuu diirada saaraya ama uu sharci u sameynaya dhismaha gudiga tacliinta sare shakhsiyadiisa iyo qaanuunkiisa iyo dadka gudigaas ka imaanaya meelaha ka kala imaanayaan xilibanada ayaan wasiirka waxbarashada waxay weydiiyeen su'aalo ku saabsan hindisada sharciyadkan ay soo diyaarisay wasaaradiisa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Sheikh Ibrahim Udi ayaa kula dardaarmay wasaaradda xukuumadda in marka ay sharciyada diyaarinayaan ay dib u fiiriyaan sharciyadii hore uu dalka u lahaa iyo sidoo kale deeqaha waxbarasho si siman ay u wada helaan ardayda Soomaaliyeed arabayn in dib loo eego shuruucdii hore ee dalku u yeelay marka faa'iido badan ku jirto oo laga helayaa marka waxaan rabaa arinkaas in xoog la saaro oo aan laga dhigin dalku dal aan sharci lahayn saasa loo arkay meelaha qaarkood marka laga hadlayo waxaan rabaa in shuruucdii hore loo fiiriyo arinkaas waa arin u baahan in si fiican daraasad loo sameeyo baahan waa daladaha dhalinyaradii ay soo saareen shahaadooyinka ay siiyeen wasaaraduhu min xaquma siiyaan way u diidaan waxay leeyihiin dowladda imtixaanka ma soo qaadin sidaas darteed adiga waxba ma helaysid ma aha saa arrinkaas arrin saxe ma aha qofkan juhdiga lagu soo bixiyey lacaga ku soo baxday miskiina waxba haysanin ayaa juhdi ku soo bixiyey xaq wuxuu u leeyahay inuu minxa helo ha ka soo baxa iskoolaadka dowladda ama ha ka soo baxa iskoolaadka ma taqaanay daladaha ka soo baxa marka xuquuqdaasi la duudsiinin gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in labada hindis sharciyeed ee maanta la horkeenay golaha ay muhiim u yihiin dalka iyo dadka wuxuuna si gaar ah ugu mahadceliyay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kaalinta weyn ka qaatay horumarinta adeegyada bulshada markii ay dawladda dhexe burburtay ogolaanayno gudoonahan ajenda la ansixiyay in xildhibaan soo istaago ajenda kale ku dul furo ama meesha mudaharaadka qaato oo ku dagaalamo inaan wax kalanka hadla oo yiraahdo ka yeelinayo haddii annaga aanan ilaalinayn xildhibaanada haddayna ilaalinayn xeer hoosaadka gudoonka ku soo riixina hadda wixii ka dambeeya ajenda iyo kaftan male xeer hoosaadku wuxuu ku ogol yahay soo jeedi inaad samayso soo qorto ajenda lagugu soo diro marka lagu ansixiyo laakiin mid la ansixiyey ama hadal lagu siiyo ajenda markaa furan awgeed inaad soo dhex geliso midaan yeelayna ma aha tan xigta waxaa hadda inta meesha la yimaado qof intuu yimaado ayaama dhan maqnaado haddana ma lix saac iyo toddoba saac intuu yimaado meesha haddana ku qayliyo oo haddana baxa yacni kaa gardarro weyaan golaha magaciisa heybadiisa lagu aanaynayo weyaan ma ka yeelayn arrimaha noocaas oo kale ah mana qaadan doono haddii aan la yiraahdo arrimaha noocaas oo kale ah ugu dambeyntii kulankeena maanta 18-aad wuxuu leeyahay hal xildhibaan oo ah xildhibaan oo aan ku magacaabay xildhibaan baxdoo ah sagaalkii bay timid ilaa haddana waa fadhisaa waana jirantaa waa xildhibaan Xamse xildhibaan Xamse waan ku salaamay iga gudoon qadarin gaar ah iyo dadaalka aad meesha u fadhisay iyo ahmiyadda aad siisay waa aad ku mahadsan saa daraaddeed shirka waa noo xiray Ibrahim Gudle Isxaaq telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho